Wiil ayaa waxaa 2019 iskeen bartay gabar aan asxaab ahayn oo Khadra la dhaho oo reer Qardhood ah. Isagana sidoo kale waa reer Qardhood, magaciisana waa Cabdiraxmaan. Waan wada sheekaysanay, xiriir qurux badanna waana dhex maray. Sawirro ayaan isla wadaagnay, mar walba waan isla hadli jirnay. Sanadku wuxuu socdaba, maalmuhu ay isguraanba. Wiilkii 2020 baan isweynay, meel uu ka baxay iyo juuqdiisaba waan waayay. Meel kasta waan ka raadiyay, cid kastoo aan ku tuhmaya inay isyaqaanaanna waan weydiiyey. Qof walba wuxuu dhahaa mar hore ayaa iigu dambeysay. Anigii waxaa ii bilaabatay murugo iyo walwal joogto ah. Waxaan is iri maalmo iska sug, sidaan u sugaya oon habeen iyo maalin lambarkiisa u wacayay, oon Facebook uga raadinaya waan waayay. Xitaa lambarkiisu wuu iska dansanaa. Talo way igu xumaatay, waxaan sameeyay ayaan garan waayay. Noloshaydii mugdi ayay sii noqotay. Maalmuhu waxay socdaanba. Sanadkii 2021 baa dhammaaday. Habeen iyo maalin sawiradiisa baan laabta gashan jiray oo habeen kasta ku dul ooyi jiray, anigoo ku ducaysanaya, Ilaahu maalin uun codkiisa i maqashii. 2022 habeenkii uu dhalanaya oo daqiiqado yar ay ka dhiman tahay inuu sanadku isbedelo, ayaan kacay, kadibna bannaanka ayaan wax ka doontay. Hadhow markii aan qolkii ku soo laabtay waxaan maqlay lambar dhacaya oo ii soo baaqay. Moobilkii ayaan soo qaatay waana wacay. Hello baan iri, waa ayo. Markaan codkiisii maqlay inuu Cabdiraxmaan yahay, ilin baa iga imaatay. Waa Cabdiraxmaankii aan jeclaa. Waan la hadlay, intaanoo sana xagee iga maqneed baan iri. Wuxuu dhahay magaalooyinka Soomaalida mid ka mida baan aaday. Kadibna anigii inta uu maqnaa oo dhan waxaan ku iloobay hadalkiisa. Wuxuu igu yiri iska kay cafi, inaan isku soo noqono baan rabaa, fursad isii. Anina haye ayaan dhahay. Kadib wuxuu ii sheegay inuu Boosaaso imanayo oo uu weliba aniga dartay u imaanayo xilliga teramka. Aniga waan farxay ilaa xad. Waxaan dhahay haye waa yahay, markaas baan is arkaynaa. Cabdiraxmaan weligay isma arkin, saasoo ay tahana dadka isaga ayaan u jeclaa. Laakiin isaga is araggeena qorshe ayuu ka watay. Qorshaha keliya ee uu watay waxay ahayd inuu arko qofka intaasoo sano moobilka ay ka wada hadlayeen. Kadib habeenkii waqtigii markii la gaaray balanta ayuu isoo wacay, wuxuuna ii sheegay inuu magaalada subaxdii imaaday. Anna waxaan u tilmaamay gurigii aan ka deganaa magaalada. Intii aan isdiyaarinayay, xamaasad iyo xiise gaara baa i hayay aniga habeenkaas, waayo aragtidiisa ayaan u xiise qabay. Runtii, kadib markii aan is aragnay gurigeena meel ku dhow ayaan ku kulannay, si fiican ayaan u wada hadalnay. Qofba qofka kale wuu ku faraxsanaa la joogiisa. Kadib wuxuu dhahay, annaga masaafadan kuma jiri karno, aan nolosha ku midowno. Waan soo dhaweeyay, waxaanse weydiiyey, anigii adiga dhalinyaro ayaan nahay, dhaqaalena ma haysanee, sidee baan isku guursanaa? Wuxuu dhahay dhib ma lahan, reerkayga ayaan wax walba ka soo dhammaynayaa. Si aan isku guursanno oo xagga Qardho aad igu imaato oo aan halkaa wada degno. Haye ayaan dhahay, waana soo kala tagnay annagoo isku faraxsan. Wiilkii isla maalintii ayuu laabtay. Haddii uu Qardho gaarayba, hadalkii ayuu iga goostay. Ilama soo hadlo, ima soo xiriiriyo, masiijadayda ma furo. Anoo 2 isbuuc meelahaas dhibtaas ku jira oo sidan habeen iyo maalin u oynayay, indhihii ay i casaadeen, baa maalin duhur ah wacay. Wuu iga qabtay koolka caadiga ah. Wuxuu igu dhahay qadka soo gal, qof ayaan ku barayaaye. Haye ayaan dhahay aniga oo yaaban. Kadib waxaa i soo wacay isaga iyo lambar kale oo isla socdo. Waan ka qabtay. Wuxuu i dhahay waxaan rabaa inaan kuu sheego inaanan ku jeclayn, wax walbana ay mala awaal iga ahaayeen. Waxaan rabaa inaad iska ka ilowdo. Gabadha koolkan saaran waa qoftaan adduunka ugu jeclahay, iska baro. Farxiyo ayaa la dhahaa. Anigii hadal oo dhan wuu iga soo bixi waayay. Waxaan dareemay xanuun fara badan. Kadib gabadhii ayaa waxay igula hadashay hadallo aanan wacnayn. Kadib waan isaga baxay koolkii, lamana doodin, ixtiraam aan isaga ku ixtiraamaya awgii. Balse waxaa jirta hadal uu i dhahay oo ilaa maanta aan iloobi waayay. Wuxuu i dhahay, Farxiyo way kaa qurux badan tahay, 100%, mana gaari kartid. Sababta aan kaaga raacayna waa taas. Sheekadii oo intaa ku eg. Daawada adiga qof aadan si toos ah ama live isku arkin, dareen jacayl ma u qaadi lahayd?
muddada intaas la egna mala socon lahayd? Kalsooni intee la eg ayaad ku qabi lahayd qof aad baraha bulshada iska barateen? Reeb aragtidaada, sidoo kale la wadaag asxaabta kale muuqaalkan si ay wax u nagu qaataan oo inoo sheer gareeya.